jigjiga stadium oo marti gelinaya tartanka 9aad ee kubadda cagta ee gobolada deegaanka Soomaalida maanta galab waxaa ka dhacay laba ciyaarood oo xiiso iyo xamaasad lahaa kuwaas oo ay fooday isku dareen kooxaha gobolada ee u soo gudbay wareega afar dhamaad ka hor yaalkani ciyaartii hore ee labadii duhurnimo waxay dhex martay xulalka kala socday gobolada Qorraxa iyo Eerar kooxda ka socotay xulka gobolka Eerar ayaa awood u sheegatay dhigooda Qorraxa oo ay kaga badiyeen hal iyo eber geesta kale ciyaartii dambe ee wareega fardhamaadka horyaalkani ayaa waxaa isku arkay labada gobol ee Jarar iyo Faafan ciyaartani ayaa ahayd mid aad u xiiso badnayd ciyaartooyada labada gobol ayaa soo bandhigay ciyaar cajiiba waxayna ku dhammaatay ciyaartu hal iyo hal intaasi ka bacdi waxay isla gaadheen gool kulaad ay guushu ku raacday gobolka Jarar waxaana la sugayaa oo keliya cidda ay raaci doonto guusha horyaalkani tartanka 9aad ee kubadda cagta ee deegaanka oo ay finaalka ama ciyaarta kama dambaysta ay isugu yimaadeen labada gobol ee Eerar iyo Jarar waxaan ahay Mustafa Deeq wararka ciyaaraha ee laanta afka Soomaaliga ee CBA TV magaalada Jigjiga.